xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Barawe ayaa maanta doorasho ka dhacday hoolka madaxtooyada ku doortay guddiyada golaha deegaanka, waxaana guddiyadaasi ka mid ah guddiga amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo guddiga howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay magaalada Barawe guddiyadan. Maanta waxaan ansixinay xeer xoosaadka iyo guddi hoosaadyada golaha deegaanka. Waxaa mahad leh wasaaradda arrimaha gudaha ee kasoo shaqeeyay shaqadaani. Maasha Allah, runtii xaqiiqda golaha wax badan u dhiman. Waxaan rajaynaynaa in shaqadiiga tareen badan in la siiyo. Maanta waxaan nala joogu wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ansaxsanay guddi hoosaadka iyo xeer hoosaadkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha way ku amaanataa. Waxaan ku amaanatahay waqti badan inkastoo inaga maqneede nasiib wanaag. Hadda inala joogaan waxaan rabnaa weli aan ka codsaheena waxay dhiman golaha deegaanka inay noo dhammaytiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saaray xeer markaasi qeexaya guddiyadan. Maanta waxaan kulan la yeelanay golaha deegaanka degmada Barawe, kulankaasoo runtii ku saabsanaa in loo sameeyo ama in ay iska doortaan guddi hoosaadyo. Runtii waxaa Ilaahay noo suurageliyey guddi hoosaadyadii maanta golaha deegaanka degmada Barawe inay iska doorteen, oo guddidaasan oo ka kooban shan guddi walba oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogheen. Marka Ilaahay waa noo suurageliyey annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha ah, waxaan mar walba u taagannahay in aan daadejino maamulka. Marka waxay ka mid tahay howlaheena shaqo wasaaradeed. Marka alxamdulillah waxaa noogu dhammaatay shaqadii ugu horreysay, guddiyadii waa iska doorteen. Waxaa kalaan u qeybinay xeer hoosaadyadii oo runtii xakameyn lahaa xubinta golaha deegaanka ama sharciyadii aan u qeybinay. Runtii waxaan ku howlanahay maalmaha soo socda sidii maamulka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Barawe sidii ay ku heli lahaayeen workshopyo badan. Runtii waan u taagannahay, haddii Ilaahay yiraahdo ayagana waxaan ugu mahadcelinayaa soo xaadiritaanka ay soo xaadireen.